إثيوبيا مركا بروبلمها أو مصر كريه كم هيسه وحيلها إسلام هاي سومالي ويكح وقابيسا أم بعيدا كذا إن دسنت هم غطوا أم بعيدا إذا نحدي لك شيء سام غطوا قف حق قري إثيوبيا ودوشة خو قاطي المبارس خو قاطي إثيوبيا سومالي حرك الحياة إثيوبيا ولي وحي إسكت على الأرض هاي إن سومالي إذا إيه لبضل ودرس إيهين وحي إسكت على الأرض هاي إن سومالي يدا إيسورة قلتها إن إنما تكوضاً على هذا وحيث كده عدى على هذا هاي إن واحد أي ربطه إيه سيدة إيه ربطه سومالي إيسان نقنين سومالي سيدة إلهي كده إيه سيدة إيه أي ربطه إنه على نيس إتوبيا ودام بدن يحرير على هذا هاي سومالي يكالا ما تشرطه ودن كي يحرير على هذا نيس أنا قو دام بدن يحرير على هذا هاي ما أهم إنا عند ولدك لكالا تشرنا ليرا إتوبيا مصر سيو أرقتها وفرنسا سيو أرقتها وأمريكا سيو أرقتها إن الحرير لا يلون وهذه أي جرتو وحلا إلى هذا سنان أو أنجا أي وضم هذا دونكو دول دول عقوش دونكو إنه دول دسمة إثيوبيا مركا بروبلمها أو مصر كريه كم هيسه وحيلها إسلام هذا إسلام مالي ويكح وقابيسا أم بعيدا كذا إن دسنت هم غطوا أم بعيدا إذا نحدي لك شيء سام غطوا أم بعيدا يسوق دوبته هم غطوا waxaa waxa soo dhulay kasoo way kasoo horjeeda marka meesha ay fiirineysana ma ahan in iyada masar dib ku heeso ama xiriir Soomaali masar ay yeeshaan iyada dib ku yahay Itoobiya wax dibka ku ah waxa waaye hanaanka in fikireyso waxay iska aaminsan tahay waxay Soomaali ka aaminsan tahay midalan anaga Itoobiya waatan 77 dagaal hoggaan dhaxmaray ka bacdi 88 kan sunnimad labada madaxweyne la isugu geeyay Maxamed Siyaad Barre iyo Mangista waxay ku heshiyeen in laga wada hadlo arrimaha xuduuda heshiisana meesha ka dhacay heshiiskaasi waa dhamaantiis ma wada fulin laakiin labadii dagaalkii waxa uu galaaftay labadii nidaam ee meesha ka jira Itoobiya nidaam asfara ka dhashay Soomaaliya waa tahay gashay dagaalkii sokeeyay dhibka badnaa haddana waxa ma heshiiskaasi uu ka sii socday in Itoobiya calaad iyo cadaw loo arko Itoobiya ida fadhiisatay fikirtay duulan soo qaaday Muqdisho qabsatay dadka Soomaalida meel ka sii jooga waxay aqoonsadeen Itoobiya inay cadaw tahay la dirro la iska bixiyo dadkii Soomaalidu waa la direen Itoobiya markay iyadoo lugaynaysay xuduudeed ay tagtay walaadi waa ay sagtay kabaadi marxaada kale gudisana la soo maray dawladihii kale gudisna ama tii Sheikh Sharif dhe ama tii Hore Hassan dhe ama tii Farmaajo dhe ama tan hadda dhe waxaa la isoo gaaray in intii la iskaga sii dhawaado oo Soomaaliya xanuunkan caalamiga ah oo argagixisa la dirirka markuu ku soo kordhay in Itoobiya ay ka mid noqoto wadamadii igad ay ka mid noqoto oo wadamadii igad yaan dhayn wadamadii Soomaaliya ciidamada Kenya ka saacidaa inay noqoto waa lagu soo dhaweeyay iyadoo sida la yahay oo waliba xiriirku waa aad u sii hagaagay xilligi madaxweyne Farmaajo waa aad u sii hagaagay oo dekedo iyo iskaashi iyo dhaqaalihii laga heshiiyey sideetamaadka dabayaqays laga hadlay in la meel maray lagu heshiiyey ra'iisul Itoobiya sabaxay waxa aan aniga badan u baahanahay waa inaan anba xaalad ku helo abaan xog ku helo maasha uu soo wadaan badan adris la ah oo xeebo leh laakiin dadka Soomaalidu waxay u akhriyaan waxa loo socdo oo ciidan badeed loo sameysanay oo xog wax looga rabo ama xeelad wax looga rabo inay Soomaaliya tahay Soomaadahin Raisul Itoobiya wuxuu yiri waxaan qaadanayaa heshiis waxaan la galayaa gobolada Soomaaliya qaar ka mid ah igaana isin karaan dawladda Soomaaliya hadaas laga bilaabo cadawga iyo qabsiga Itoobiya cadawguna waa midka naftaada kuugu imaanay xoolaha kuugu imaanay carruurtaada kugu yimaada ciidaada kugu yimaada Itoobiya maadaama ciidii Soomaaliya cad baan ka goosana ay ku timid dawladda iyo dadka Soomaaliya iyo garaadleyda Soomaad waxay u aqoonsadeen Itoobiya waa cadow Itoobiya cadowga bay taagantahay liiska cadowga hal qolo uma ka saari karto iyagaa iska saari karo ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo soo istaago oo yiraahdo arrinkii asaga ahaa Soomaaliya sidaan Kenya ula macaamilna dekadaheeda oo aan ula macaamilna maxaan ku leedahay Djibouti Eritrea hadda wax uga baahan aan ula macaamilna ayaan ula macaamilayna ilaa ay hadda dadka Soomaalida waxaan rabaa inay ogaadaan waxa ay tahay Itoobiya inaan Kenya la mid nahay ma aaminsan inaan Djibouti la mid nahay ma aaminsan inaan Eritrea la mid nahay ma aaminsan inaan anaga iyaga daris nahay ma uma dhaqanto ma aaminsan oo maxay aaminsan tahay meel waxa ay doonto ay ka sameyn karto ay isku aadantay ka aaminsan tahay laakiin waxay ku war leedahay dadka Soomaalida hal shay oo aad iyo aad ay u hubaan oo ah Itoobiya waxna waa waxaan hubno haday waxna waa waxa aan isleenahay
وح على الأسعة إثيوبيا هذه حدود الصومال لحد الآن كل ديرنا وأجنا إلى كعربنا الصومال هذه سوق الشهداء لا ديرنا إثيوبيا وأج جرالي ذن وأجين سراكيش ذن وأجين وحلو ديرنا هذه عيد الصومال إيه تاع إلى كعربنا